السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن شوفنا سفارة صوماليا مقالة برلين وضن كتشرم الكامات وحن نعرف ليا سفيركي يو قنصلكي سفارة صوماليا waxaan maanta doonaynaa inaan weydiino su'aalo ku saabsan arrinta maalimahan basuuq ku jirtay ama baraha bulshada lagu faafiyay ee ku saabsan in ay jirto Soomaali lagu celinayo wadankoodii ama ay safaaradda Soomaaliya arrintaas ay waraaqsiin doonto taas oo safiirku inaga shaki saari doono ama uu inoo cadeyn doono sida ay ku socdaan iyo hawsha ay tahay Britolana ay socoto ama Britola ay jirto ballan ka jirta gobolka Heesi gaar ahaan magaalada Kaasab oo ay tagi doonaan mas'uuliyiintu سفير waxaan wax ka weydiinaynaa maxay tahay sababta weyn ognahay safaaradan wadanka Jarmalka ee ku leedahay Soomaaliya dad badan baa soo doonta cadeynta Soomaalinimo oo tirsan baasaboor haday noqoto haday dhalasho noqoto maxay tahay sababta dadka diimada la siiyay si gaar ah loogu taageer garanayo ama si gaar ah loogu beegsanayo ee la ku ballamiyay atayna Soomaalinimada la cadeeyo arrintan wax laga sheego بسم الله الرحمن الرحيم أنت أتشكتي ورك وين السوق يعني وانا مقلنا صح سفارة الصومالية برلين وحكش قيسا وح الله لو وحي حريرة كده حياة لما دولدود صومالي يجمع إلا يهتنا واحد ما تأو كجرة حرير كلوات المجرد شغويك أنوقبنا شعبك الصوماليين مالمهن وحن السوق رأي أذوق هذا مدو وران لاب بلادة أيها وحى الفري واحد السعودال كان يقول عن دولة إن هلك لكينو باسبور الصومالي إن هلك الوسمية سفارة بدنا جرا لكن سفارة الجرمال كأي نقطة تيودن بيسي ولا كيني هل كان الصومالي بدن أيها دماتك قبي حق جنسية إلا عديه دولة الجرمال كان مصر ترتمر كسته لكن قفك الصومالي مركو نوي ماله وحن سينا ورقاده عدينا إنه كان صومالي هي كوا الصومالي هنا ورقاده مسينا أوكي وهذا حق للساري أما ليه كرنا قلوين كسر جيدا يعني هرمركا أما واحد الدولة الصومالية قبل الشعب الصومالي خاصة سفارتها تتكسر جيدا هي واحد فافيين إن تذكي لا هو اللي عندنا وتسفارة عندنا معلش منع لكرت أود يكون على سنة مالها قفك صومالية والرواء إنه نقضه ورقة عدنا كقرنا إنه الرواء إنه إسكيس نقضه فرانك قادنا صورنا كقادنا وكسرنا إنه السجى فولنتري ونقنايا أيام قرنا ولكن قف معها سفارة علم كرتها هويرات المجلس ورقة ذلك الوصول دري وحب قرار أرتكل يو قلبه كوسها سن حرب سعودة قلبه ذا يروح برا كاركتر وسماخنا والله هو حرب سعودة مع كودا لكن جرمك مع كودا بوستا dadka loo soo diray waraaqaha loo soo diray waxa ku yaala qodobadaas waxa kamid ah qodobka 15 waxa socdaalka wadanka Jarmalka wax ma ka aragtaan qodobadaas oo ma akhriyeen boosaha dadka loo soo diray marna ma la wadaag cidmeen la wadaag ama ma aragteen warqadaha dadka loo soo diray qaabka ay u qoreen taa waxa ka jawaabaya qolsulka markaan kaaga jawaabo horta marka ugu horeysa xeerarka iyo qodobada socdaalka Jarmalku waxay u yihiin khaas dawladda Jarmalka khaas u yihiin sida hadda uu ku sheegayna safaaradda Soomaaliya Jarmalku wax maandayda oo ay ka haysato dawladda Soomaaliya in dad Soomaaliyeed la siiyo dokumenti lagu celiyo ما جرت أولنا ولا تاس وواحد بتشنيان دولة الجرمكو إذا أنا وواحد كان هاي إندي من القوانين كذا يعني نظام كذا أنا ومفرق لي كرو كومنت كذا ما قلي كرو ما أنا هم تقارنا أو شيء أنا ما حريرك كده حيادتك دل بدي من غيره أو كده بدي دولة الجرمك يحفي سدا أي كده بدين وواحد كوك
ashkhaastaas ka dambatay iyo dowladda jarmalka si ay u dhaqmayso dalkoodana xor bay u yihiin waxay leeyihiin sovereignty-gooda leeyihiin annagu waxaan leenahay sovereignty-na ciidina noogu khamis kadho nooguna amri kadho inaanu siino documenti dib u celin ama deportation inaanu siino muwaadiniinteeda cid ugu khasbi kadhaa ma jiro mandate ma hayso horena uma dhicin haddana ma dhacayso waa jirta kuliya waxaa jirta dadka soomaalida ahaa waa la wada sii cadaynta laakiin sababta dadka diidmada loo beegsanayo ee la leeyahay safiirku ha yimaado goobta hana cadeeyo arrintaasi maan la odhan karin hal toole markii soomaalinimadooda la cadeeyo saameyn gadaal ma ku keeni kartaa waa kaaga jawaabaya waxaan kuu sheegayaa inay hore u dhacday inaanu tagnay 4 jeer 4 meel waxaan rabaa kaloo inaan kuu sheego inaysan ahayn keliya safaaradda soomaaliya safaaradaha ay u yeertaan mataqaanaa ay caddaynta ka codsadaan mataqaanaa safaarada badan waa raadin kadhaa ayaa la sameeya waxaa lagu magacaaba waxa la yihahdo identification mission arrinta maxaa dhici doona haddee wixii dhici doona waa wax loo joogo waa arkayna laakiin hadda maxaa dhici doona anigu kaaga jawaabaya ma kaaga jawaabi karo maxaa dhici doona waxaanu samaynay in meel yidhaahdo mataqaanaa adiga halkaa horaan soo aragnay waxaanu ka samaynay eisenhuterstan waxaanu ka samaynay frankfurt waxaanu ka samaynay trier intaba waxaanu ka samaynay waxa la yidhahdo identification mission dadka soomaalida ah waxaanu u sheegnaa markaan tagno sababta aan u nimid inay tahay keliya oo keliya in uu yahay qofkaanu soomaali iyo in kale way dhacday inaanu helnay dad badan oo soomaali ahayn way dhacday dad badan oo xabsi ku jira oo aan imaan karin laba ku keenay meesha intentionka marka iyo danta ay janku leeyihiin haddii ayagaa iskale waxooga ma garata danigaas marka hadda dood geli kara maaha horey bay u dhacday laakiin weli ma jiro mana dhicin cid safaaradani ay siisay cid la khasbayo oo aan mataqaana ayadu raalli ahayn oo raalli ka ahayn oo safaaraddan weligeed siisay document ku jira caddayn bay u baahan tahay marka in arrintaas lasoo helo dadka la meereysanaya waxaa loo baahan yahay in caddayn loo soo helo marta okay ma jirtaa dad soomaali aan ahayn oo soomaali sheegtay oo aad caddayn dhaba ku haystaan wax caddayn oo dhaba aad ku haystaan waa jiraan waanu aragnay dhowr baanu aragnay documentoodina waa yaaleen dadkiina waanu u sheegnay marka waxaan this is not a Somali national xabsiyaa laga keenay criminals way ahaayeen inta meel oo aan tagnayba waxaanu ka helnay certain numbers hadda nambaradii waxaa dib kuma sheegi karo laakiin waa hubaal anaad ku caddaynaya inaanu ka helnay dad aan ahayn mataqaana Soomaali ilaa hadda waxaa jira sida nagu maqaala dad aan Soomaali ahayn oo sharciga ku haysta magaca Soomaalida kuwa isaga maxaad ka odhan kartaa maray noqoto marun baa halkan ay imaan doonaan markaas ayaanu ka jawaabaynaa maarta laakiin cidda sharciga siisay amba isku khalday ma aha anaga waa ciddii ay ka dalbadeen weeye marka mas-uuliyaddana ciddaas askari waan raacinayaa sida rasuulku ku sheegay maxaa yeele hadda howlahan inta badan rasuulka ayaa ku shaqo leh oo muxuu ahaa hawshan arrimahan qolada immigrationka iyo waxaasoo dhan la xiriira marka waxaan kuu sheegaynaa annaka qof aan Soomaali ahayn oo aan u samayno documenti haba yaraatee ma jiro waa jiraan dad badan yimid oo waxaan ku dhashay joola jawaa iyo waxaan ku dhashay halkaa iyo okay waa weydiinaa waa la hadalnaa Soomaaliya kula hadalnaa hadduu qofkii Soomaali fahmi waayo waxaan yiraahdo inaad Soomaali tahay soo caday iyo meesha ka timid iyo gobolka joogtay marka ma uu soo noqdaan maxaa yeelay meel ay tegi karaan jiraba waan gartay waxaan rabaa ku sheego falabarti qaar laga qabtay police oo halkan ka waday baa jiro intay ilaaleen hooyaday baa Soomaali meeshaas ama aabahay baa saas ah oo ku adkaystay maarto halkan taagna oo ibliis yimaadeen oo ka jiideen baayuna fakti ah oo dhacday maarto okay waan gartay waxaa jirta gobolka Hayes ee galbeedka Jarmalka oo ah gobolada ay ugu badan tahay Soomaalida waddankan Jarmalka waxaa isla dhibaato ah in meelo fara badan ay dadku ka soo cabanayaan baasaboorka Soomaaliya aan aqoonsanayn isla markaana dhalinyaradii carruurtii ku dhalatay ama ilmihii ku dhashay meesha waalidkood aan u qorin sidoo kale loo diido dadka dhalashada ama jinsiyadii waddankan Jarmalka sababtoo dowladda Jarmalka ma aqoonsano baasaboorka Soomaaliya arrintaa ma jirtaa dadaal ama wax idinka qorshaysan dowladda Jarmalka
kaga dhaadhicisaan sidii u aqoonsanayo baasaboorka Soomaaliya horta hadhihin jarmalka ma aqoonsana jarmalka ma aqoonsan horta hadhihin jarmalka waa aqoonsan yahay maxaa yeelay ayagaa noo soo dira ayagaa yidhaahda baasaboor soo safaaradeena ka doonta waa number 1 tan labaad magaalada hadda aad ka hadlayso ee Heesan waa gobolkaas waa meesha ugu daran ee aan dhibaatada ku qabno wasaaradda arrimaha dibaddana waa u sheegnay wasaaradda arrimaha gudahana waa u sheegnay waa the only gobol oo maanta yiraahda ma aqoonsanin the same time dadkay noo soo dirayeen maanta waxay naga codsadeen inaan tagno aniga qonsulka magaalada gobolkaasi Heesan inaan tagno khaasatan kaasa inaan tagno adigu ilaa 200-300 oo Soomaali ayaa ugu ballamay meesha oo aan identification ku sameeyno maanta aan baxayna hadii la yiraahdo marka dhibkaas wuu jira qoladan joogta muxuu ahaa isha arrimaha gudaha ama dawladda hoose yani dhibkaas waa naga soo gaaray runtii laakiin anaka ma la hadalno maxay leeyahay xiriirkeena kama dhaxeeyo inaan la hadalno muxtaqana gobol ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha ayaan la hadalnaa awoodeena waa intaas laakiin maanta markaan tagno meesha waxaan isku dayaynaa markaan Soomaalida kala saarno wixii Soomaali ah iyo waxaan Soomaali ahay qofka Soomaaliga ee dokumenti raba oo baasaboor raba inaan cadeyno waan halka ayagoo jooga qoladii wasaaradda arrimaha gudaha ee joogto inaan u cadeyno kadibna haddii waqtiga noo saamaxo inaan aragno mas'uuliyiinta Heesan inaan aragno aan inta kala hadalno ya ayay noqonaysaa okay midda ugu dambaysa aan rabay inaan ku sheego adigoo raalli ah dad waxaa jira aan rabin horumar aan rabin absolutely ma rabaan ولا شو بيا وضع كجبر خمسة وضع كجبر كجوجا أنت بدأت أنا كجبر كان قصير ماشي هالجوجا لكن جمر كدتك الجوجا وبسد كوكراي ولا الصوماليا عدتك وعلنسا باسبور ولا سمينا يا وخس يعني هو بين أنا كعيد عن المجلس ورغد حتى عن قرنا أول وعكو قرن قف كهرباء إنه النهضة إسكي النهضة وإن أصور كنا وإن فرسارة وإن مجلس ولا هذا أنا جوا هبل وحن رواي إن ندلك كنا إن نحاكونه تاسم كسرنا مركب سكر ما سمعنا جرمال كانوا وأشياءنا وحن هذا أنكو أود أمرهن إن هذا نك عليه ما علينا هذا يذكر تاع عليه لكن أنا كمسؤول كمان هذا أنا كمسؤول كمان أوكي واحد شيء أو كلا برلمان تمر قارهان قار كترسن حلبانا كترسن حسب AFP ما حسب قرب ميدك تفهم برلمان تمر كل حد كل دوري المال لو يتوري إن أجتران ويلل صوماليا لقى سحري أو فلوب العضلة من بريهم لقى سحري ويلل كان سفارة صوماليا وودو يدين بس بوصور بس أي كل دوري اليوم مع كان يجين فضيحات أي برشلونة الميديا هو مريان أنت ما حد بس عطاريضة أنت الصراحة أنا كبسولة أنا خاصة سفيرها وحدة أنا كبسولة أنت قال أنت بدل حكومي المشهد نورنبرغ هامبورغ يكون حريري هذا كون من لسه حريرين وحى أمرغض وسمي كنا وسمينا قال الجوج وأنت يمد يا وأيقو أسكت لسه قط وسمينا عدمين أي جرا مركو ويجت هذا الصوارون لكن أنك تلاب أنت عليه ما قال لو فين وحي لا مجلس بس كدي نتعلم مرنا واحد لدينا له منهين دad u sameynaya Soomaalida diinada haysata in qasab lagu celiyo absolutely ma hayno laakiin ninkan jooga magaalada jooga kaas dadka jooga ma ninkan warqada qoran maalin kasta oo yiraahdo waa wada kaas dadka waa kasta waa celinay waxa soo laakiin maanta waa in la keeno ay rajeynayna سيرتي سواد البرنامج إلا كانوا أركض بس كواحد ويجينا وواحد سيرنا أركض لكن قفل علينا أيه أنكم ما نصورت من نشيكم. أوكي قطب كلام نوري هنا ودي سفر وحويا ضدك صومالي يكون وضعك انتمر وحيو بدي ضد الحنتية وهذا صوق وضعك ما دام صارت هاي بدل كل واحد يبينا شرعي lacagta ay helaan waa lacag xadidan 300 euro wax noocaas gobolada ay ka yimaadaan qaar ba marka laga reebo Brandenburg baa leeyahay intaan bariga jiro
dadkaas waxay ku andacoonayaan lacagta safaaraddu kaga qaado waraaqa iyo baasaboorka inay fara badan tahay ma samayn kartaan ama ma yeeli kartaan waxaa jira wax la yidhaahdo fardiini bishaari ama qofku lacagta uu qaato xaddigeeda qofka shaqeeya in loo diro loonkiisa ama mushaharkiisa ku jiyahay si qofkaa lacagta looga qaado qofka aan shaqeyna loo diro fardiini bishaari job centerka ama qofka lacagta ku qaata dawladda dabadeedna hadhow toole qofkaas loo sameeyo qiimo dhimis waa sida ay ku doodayaan dadweynuhu arrintaas macquul bata arrinta arrinan kaa leeyahay horta waa runta way jirtaa muxuu ahaa inay dhibaato ay ku qabaan aan kala saarno marka baasaboorka iyo warqadaha caddeymaha aan sameyna aan kala saarno marka baasaboorka waxaa iskale go-aankeeda iyo lacagta la qaadayo waaxda socdaalka iyo immigrationka iskale dowladda soomaaliya ayaa iskale taa anaka ma ka hadli karno warqadaha kale ee ama dhalashada ama caddeynta qofka soomaaliya loo sameynayo warqadaha markay yimaadaan dad badan ayaa waxay yidhahdaan lacag mayso صح ya waxaan wadanaa 50 ama waxaan wadanaa 60 ama waxaan wadanaa 70 ama lacagtan ku noqon lahaa iyo lacagta safaaradda ku bixinaya ismal marka waa u dhaafnaa lacagtaas aniga qusulka qaybsanna fahmaysa aniga qusulka ayaa qaybsanna waxa jirta aan ku dhameeyo qaar waxaa jira been sheegaya waa ujeednaa inuu been sheegaya fahmaysa asagoo lacagta wato uu leeyahay lacagta waxba iga dhimay waa u dhaafnaa 25 euro iyo 50 euro iyo waa u dhaafnaa aniga waxaa wacnaa muxuu ahaa ninka secretariga waxaan idhaha ku qor aniga iyo qusulka lagu qor okay maxaa kuu soo haray waxaa kuu soo haray maxaa yidhahdaa arrin waxaa jirta aada muhiim u ah waa tahay su-aal kale wado qiimo dhimistaasi markaa way jirtaa aada u samaysaa marka horeba qofka safaaradda usoo doonaya warqadda ama baasaboorka waxaad leedahay marka hore way jirtaa waxaan rabaa inaan kuu sheego 80% sideeda lacagta waraaqaha ee documentiga waa loo celiyaa lacagta waa loo celiyaa dadka shaqeyn way og yihiin dadka way qaataan waxay soo siiyaan orod bilaan laakiin noo keen receipt marka yaana waxa rabaa waxa in la caddeeyo runtana laga sheego waa loo celiyaa wixii ah maxaan kuu sheegaa wixii ah socialka wixii ah dadka socialka lacag qaata dhammaan lacagta waxaa ka bixiya cidda ay joobsantarada qaybo ka mid yihiina way u celiyaan waxaa kaloo jira system aan u sheegnay oo aan ugu dhinay lacagta la siiyo oo noo gooya sanad yani system noocaas dad caqli leh oo isticmaalana waa jira waxaan kuma inaan kuu sheegayna marka meeshaan waxaan ku wadno laftigeeda waxaa fiican in ogaado waxaan ku wadnaa waxa weeye waxa dadkaas bulshada laga qaado wey oo sida hadda marka ay ku tahay waxaan kuu sameynaa cid kasta oo dhiban halkaan kama laabato ayadoo wixii ay rabtaan helin system ma jiro systematic oo adigu sheegaysid sida jarmalka horta meequu qaataa baygiisa iyo anagu because institutionkaas anagu maahay laakiin waxaan isticmaalnaa teeni dhaqanka oo oranaysa qofka hadduu dhiban yahay wuxuu mataqaanaa u suurtagal halkaana kama laabto qof dhiban oo wixiisa aan loo samayn taas anaa ku xaqiijinay markhaatina waxa u ah ummadda waa waraysan ka dhaca waxaan kusoo doonay gabagabadii maanta kulankeena mana waad ku dari kartaa ogsiinaya chanska laakiin waxaan doonayaa inaan isdhaahdo safiirka khidmadda ugu dambaysa ama haddaad doonayso waad sii wadi kartaa maxaad odhan lahayd bulshada soomaaliyeed ee warwarsan walbahaarka hayo britolna inaad kulantaan baa laga yaabaa maxaad hawada u marinaysaa maxaad soo sheegaysaa rag badan baa shaqadii tegi kari waaya rag badan baa warwaray raggaa maxaad kula tiri lahayd iyo dumarkaa iyo dhalinyaradaas qaxoontiga ah ee walbahaarka ku furan yahay ka warwarsan arrintan maxaad odhan lahayd arrintaasi waxaan dhihi karnaa anagoo mas-uul ah oo aan cidna been u sheegayn inaan runta ka hadalno safaaradda soomaaliya berlin qof ay celinayso amarka safaaradda loo celinaya ma jiro soomaalida waxaan ka codsaynaa arrintaa inay qaataan wax allaale wixii ku saabsan
documenti qoran haddii qofkii haya ee safaaradda ka soo baxday in la celiyo qofka diyaar aan lahayna ka jiro marka arrintaas waxaa kuma jiraan mas-uuliyaddaas annagaa qaadayna waan gartay waxaan kusoo gobolka heesan baan ku laabanayna waxaan rabaa hadda markaan xafiiskayga tagno inaan ku tuso inta jeer ee aan u qornay iyo ilaa iyo mataqaanaa arrimaha aqoonsiga documentiga waxaan rabaa inaan ku caddeeyo aqoonsigu waa labo it's a political recognition documentiguna waa waxa weeye waa procedural horta saas inaad u kala garatay haddaad ka hadlaysid waxa la yihahdo ictiraaf mutabaadil ama recognition oo bilateral waxaa kugu daliilaya calanka halkaa ka sugan that means there is a political recognition between Germany and Somalia documentiga kusoo haray documentiga yes reservation bay ka qabaan because of security reasons sababa la xiriira amniga awis sababahaas ayaa kalifay marka inaan weli meel la dhamaystirin guud ahaan waayo sax weeye Soomaaliya registry ma yaalo qof kasta uu ku jiro oo qof kasta uu soo baxay waxaa ka jira problem extremism dad mataqaanaa ay sheegay xal jira dadkan way ka baqayaan waa xaq bay u leeyihiin inay iska ilaaliyaan awoodaha marka documentiga ducfiga keenay waa kuwaas way sidaas marka ku timid arrintaas anaguna heesan waxaan ku sheegay 80% gobolada kaleeto caruurta aad sheegaysid iyo mataqaanaa iyo waa isu geyn beeradooda ay waxooda u sameyn Soomaaliya kale shaqadaas waan qabanay waajibkeena weey mid kalena waxa weeye waan ka wadaarayna waxaan ka wadaaraynaa Jarmalka dadka sharciga ma oran karnaa waa su'aalaha adag dadku ay la weydiiyaan cidda meeliyada ka weydiistay sharci u diidana ma oran karno qofkan ha joogo dalka ma tagayana ma oran karno cidda meeliyada ka weydiistay ba ayaa ya dawladii dadka badan waxay ka caawinayaan dawladii waalidka cidda meeliyada ka weydiistay anaga kaliya iyo waxyaalo ka jira dalka marka la eego qaanuunka asirka ama meeliyada idinku waxaan tirsan dawladda Soomaaliya ayay joogtaa rag badan dawladda Soomaaliya bay ka cabariyaan waxaa ma oran kartaa idinku arrinkii asirka laakiin meesha waxa iman karta ma iman karin qodobada warqadaha ku qoran dadka loo soo dirayo article-ka sida 15 laba that's a German thing it's not ours article-daas maadaama idinkii la ballamiyay oo la meesha kaalay boosta dadka ay sutaan iyo idinku anagu markaan tagno meesha qof kasta Soomaaliya waxaan u cadeynaa ayagana waan u sheegnaa u sheeg afkiina ugu sheegaan ku raad waa fadhiyaan dad u sheegnaa publicly ma garata waan u yeernay arrimaha hadda waa tuna joogo arrimaha gudaha waa u yeernay arrintan baan ka aadan waxaan ku leeyahay waxa idinku aleedii iyo waxaan la waaleenahay waa different waa ognahay diira manama weydiin karaan qofkaan si waqad laakiin waxay xaq u leeyihiin ayagoo aan soo marin cidna la hadlin intay qabtaan inay jawaan وسمعت كلام ده. تاسوا شرعي لكن إذن كان سفارة واحد جرت أرتكل الله أما قضبك قرن مراقبة السومالي استان. تام إذا حق له هنا الوجاتان أرتكل كريم إنت وكيل كرو أما وياهي أما السلك يسمى وياهي. فري أرتكل الله وحب بس كذا إيش برلمانه. برلمان كذا بس. لكن هو مصابين بسمانية مواد الصوماليات أرجع شو. إذا كنا غيبة كسو جلسة. We cannot change. Somali كلمة. Somali كلمة معناه كلمة. Somali كلمة. وواحد على الوجه يجيبه دخل ماله. واحد كذا واحد Somali كلمة لو بتقول لك. إنك حتى واحد هذا. أهل الصوماليات. فيري. لكن الشرع قاعد مياه. هذه اللي ما أدري اسمه. شرعي لما كان أما ارتكلوا تسوق هذا سأنك واحد. واحد خصينا معه. فهمت؟ أنك واحد خصينا نكان Somali ما يهاي مسماه. Somali وياها هو سميه. Somali ما سماه نبي تقولي. لكن أرتكل كاو ستة ورقة. لكن أرتكل كاو ستة ورقة. سؤال شيء جواب ما يمنع. أرتكل كاو ستة تأثير يحيى كل حساب جملك. يجمع كل حساب. وأرتكل رواك بوانك لقى قاعدين كرو قفك السامي كسرك أمام سرك. قفك صدر هاي قفك صدر وصدر قفك أنا عدينا كل واحد وكلنا مصدر. واحد كلنا مصدر. مركز أرتكل كذا أنك مو نسوقر وعرفنا لك نسوقر. أرتكل هذا أما الشرعية ده هلك الكتب والحوار كل سنة. يعني before أنا سفارة إيمان أمور قصور كمان إيمان شرعية دولة حنا معي الوطن كمركز إيمان سؤال وقتها واحد قوان كري واحد قوان كري يعني نفك جينا وقتوه فهمت أنا ودبلوماسي محط بقين أنا واحد كجرا 47 years أنا كجرا مركز النظام كستا ودبلوماسي
فهمت لو كوريا أوي فوق محور فيينا كونفنشن يا وكنا وجدا ورا وفيينا كفيري موسى وفيينا كونفنشن لحد يكون الرسمي يا لحد يكون مركز أنا أرض سكول وسكندري سكول كان إنه هو كونفنشن أما فيينا كونفنشن هذا ما تجيب كونفنشن بدون هذا الدولة تشبك واحد يستمع عشان تيجي أرتيكل كورقة بس وأنا واقع قف مسير أما صامين هل هو سميك هل أنت مديني سؤال على كل حال هي على كل حال مسلم أنت نقص أبسط قحتك وقلنا أنك عد أن علن مجبته literalmente أساسا كله عد أن علن إنه أبيرت مجبت كلمة هذا وضع بس كلمة هذا وضع بس كلمة هو الصومالي ده هو قاتو دوكومنت جينا قاتا إمادة السفارة والسفارة ديني أنكو ما علينا إنه دولة الجرمن كان واحد ورقة سيرين مجرته إلا عليه قف صومالي قفك النقطة هي إنه النقطة إسكي النقطة وإنه سمية عدين إنه النقطة فراك بعدين وحتى بعدين حتى مركز محوها دوكومنت قاس محوط لنا محوها الدولة لا يقع بشيء مدرن وبلا توفيق كلمة هذا وضع بس سفير هاي waxaan rabaa inuu sheego kow xiriirka ka dhaxeeya labada dowladood oo xiriir mutabaadal waxaan rabaa inaan caddeeyo in safaaradda Soomaaliya aysan marna faragelin karin qodobo sharciyeed ha fiicnaadaan ha xumaadaan ya ay mataqaanaa dowladda host country wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo sovereignty total sovereignty of his country مدح بناني توتال قوانين تيس يشروعدس لما فرقناكو أنا هاد كان كتير لو حاليا هي immunity توتال واحد هو خاص بالكلام مجبر أنا نقول واحد كفر قليل كلام مجبر واحد نقدر هي شعب كأنه نقدر سندات كيجوي حسيت شيء مسؤولية ده شعب قف كشعب كأساس قعد صدق مسؤولية ده أنتوا هالكان شو responsibility كذا وحاس كله تك قليل ويدستي أمي يساعد نقطة joogtaankiisa wixii saadeen noqoto waa saas waxa laga qosay waxa weeye inay yihiin jisigeeni iyo inay xaq u leeyihiin wax kasta oo service consular service not political service wax kasta adeega not political level because already politically meel bay saareen wadaad laakiin waxa adeega they have complete right waxay leeyihiin xuquuq madani ah هذا واتقنا وركاس حقوق مدنية حقوق مدنية حق مركات ما كسر وحاجة على إن إذا شو بلا هيدا كده وقت نبض نوتي بلا وهلا هنا على كتب هلا هو سودي دونا هنا خاص الله تجنوا ما أدرنا كحاجة كلا حاجة كده شو هذا بني إسلام يا وقتي نقدر هذا هو صدق موسى فعكرنا إن تم نسخ سفارة أنا بعض أسماء يقول لك أنا هذا شيء سوالف سفارة يتلو علينا أنا تاني نص شفت وجهنا. أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaanu soo galgabeynaa barnaamijkii maanta gaarka ahaa ee maanta ku tagnay safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin waxaan la joogaa safiirka iyo consulka Tifo iyo kulmiye naanaysan soo qaadanaya أبني السلام يا وحيد دم بمعلومات أنا إن شاء الله ونلسع السين دونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي هذا فوق بدنا هذا